assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheeda dunida dacaladeeda ku nool waa ugurubroqo idilakiya halhe maanta asxaabta qaaliga burgera burgeraamada idinka duwan ayaan inoo haya waxaanu ka hadlaynaa b k iyo showgii nairobi iyo markuu somalilan kusoo noqday iyo hadaladuu yidhi iyo maxay ahaytoy wixii lagu sameeyey iyo cawaalo ku dhiisa oo facebook qaar ugu qorqoreen no cawaalo ma imaka oo isna muuqaal dheer kasoo qoray waxaan leeyahay haa muuqaal dheer kasoo qoray haddaba ay ku bilowno bkc wadaognaha wuxuu ka tegay somalilan wuxuu tegay nairobi show wuu ku qabsado uu meel yidhi waa ku qabsanayaa waa uu ka kala kaca maxay haytay waxaa la yidhi doqonta toban taakaa laga guuraa toban geedi baa laga guuraa baa la yidhi wuu ka guuray wuxuu tegay meel kenyatuga ay leeyihin iyo hotelo kenyatugu leeyihin buu aado xaggaasuu ishowgiisa ku qabso waa looga daba tegay waa laga kala keenay haddaba waxaasoo dhana maxaa ka runa maxaa ka beena siday wax u jiraan halkaa idinku la wadaagaya marka koowaad bk waa fanaan fanaanna waxaa lagu yaqaanaa ama awirta lagu yaqaana inuu intii luuqad garanayso u hesho haddaba waa yahay bk maxaa ka yeelsiiyey xamar aniga ha iga maqnaato soomaalida inta kale mihal doorar hadday siiyaan waa enaf maxaa ka yeelsiiyey waxaa ka yeelsiyey reer magaalnimada hadda socota anugu reer magaalnimada waxaan u aqaanaa maakhirnimadu markay tandhaafto qofka intuu lugta iskaga ka taago uu iskabanaya markaa tanawada kusoo wadaegaya kasoo maqeelnaya inay ku dhacay hadda isagaa lugta iskaga ka taagay mogta waa maakhirnimada u dambaysay mogta waadhinjarka wey soomaali waxa kuma mada xaasidnimadu waxay u baahantay shaqo min isla diidani waa maya xaasidnimadu shaqay kaaga baahantay shaqada aad qabato intaad ka shaqayso in ka badan ayay kaaga baahanta hebelow hebel baynu la googaynaaya maxaynu u samaynaa halkaynu marnaa halkan tag kan kala tag la dhammaad la googo la ridqin ayay xaasidnimadu leedahay oo shaqay kaaga baahanta soomaalidaa kuma maada haddaba waa yahay marka koowaad yaa waxaa sameeyey waxaan waxaa sameeyey laba cudur daday hayaan cudurka koowaad oo ah somalilan fanaankale somalilan buu ka yimi waanay go-aysaa somalilan meelahaasu ka heesaa yidhahda somalilan baa wanaagsan yidhahda ma ingiriis buu heesi lahaa hadaanu heesi hadaanu somalilan u heesin haade ma ingiriis buu heesi lahaa soomaashu ku dhashay maahayn eg soomaali waa la wada yahay shaarkanaa ku maraateynaysaane soomaali soomaali ay dadkan muxuu ku maraateynaya anu ma sheegayo dadka wanaagsan ma sheegayo ee waxwalba fahamsana garaad kale ma sheegayo soomaali maanta inaan hortayda aniga in soomaaliya lagu dilayn waa wax iska faahinaday oo nin ugandis ama ethiopian ama ingiriisi inaan hortayda ku dilayndi waa wax iska faahina oo soomaali markiiba dee dhiiga kacaya waxaa igu soo kacaya de inaanu ninkan walaalnahay oo soomaali nahay shaarka soomaalia daba ka bax waa la wada xidhayay shaarkan soo lama kala aha soo dadku wax iskuma hayaan war dhul baa laysku qabtaa lagu kala baxaaday waxaa laysku hayaa qadiyada daba qadiyada dadka siyaasiyiintaa waa inu dirsano iyagaa isku haysanayo iyagaa hawlahooda dhamaysanayo maxaa fanaaniinta soo dhexgeliya daba ee meesha taala fanaaniinta waxaa soo dhexgeliyay shicibka cudurkan dadkan warka daawada warka iska dayana darula marka warka daawada waayo waxaad arkaysaa reerkiiniyo lala dhammaanayo reerkiiniyo lala googaayo markaad waxaa aragto baa xanuun iskaga qabanaya xanuun nafsaaniyada adigoo hameenkii gebi mays hurdo isma haybsanaysaan caafimaad caadiya kuma nooli marka suuqa maraysa waxaa tahay feeras soconaya baad qofka isla taagta waxaad ku daacaysaa feeraskaa iyo xalay aad war ka daawatay iyo reerkiina waa lala dhamaaday iyo qoladaasay lala dhamaatay iyo maxaa tay meel heblaa goosanaysa iyo wax feeraskaasu baad daacaysaa gebigaaga
cuntada waa cunaysaa waad noosha waxay waa tahay xitaa salaad cibaadada kama gudan karaysa waayo feeraskaas intu ku hayo waa feeras kama xoog weyn badka qalbiyadooda kama gudan karta cibaadada haddaba midda meesha taalle waxa weeye dadka shawga burburinaya waa dad xanuunkaas ahay xanuunka ah qabyaalad maxay ahayto siyaasad labadaa xamma ahayn qabyaalad iyo siyaasad ay hayso siyaasadda ma wax sakhira baa utaqaana siyaasad baaba lagu yiri miyaa lagu qariy waan ku siyaasadaynayaa waan kula dhigayaa waan kula gogayaa baaba layidhiday siyaasad lagumama qarin ba iyada shaarba loo waxay qabyaaladna waxay tawanu garano waxa soomaali xadda ay ka degladay waayo intaa waa isla garano intaa haddaynu isla garanay biike miyuu khaldayn mishuu saxayn biikee boqolkiiba toddobaatan wuu saxayn boqolkiiba soddonna waa qaldiin waa aniga aragtadayda boqolkiiba toddobaatan wuxuu ku saxayn haddaad maanta dalkayga igu timaado oo ku dhahdo ishowga aada qabanaysa calankaygaad hagoganaysaa oo caynkanaad anaad baxlanaysanaysaa haddii kale kuma qabanaysa adeer sakaaro qoorqabasho biyo kuma cabto sakaaro qoorqabasho biyo kuma cabto haddaan islahaa khasab wax ku sii war wiilwaal baa ka warramay rag waday walaal waxay ku dhaanto waa ku xukumi kar waay walaal waxay ku dhaanto waa ku xukumi kara qof aada leedahay shawga aada qabsanayso waa inaan anugu ii daba fadhiisataa waa inaan calan garbaha kaas calankayga garbaha kaa saaraa waa inaad caynkan ii haataa aada leedahay so xorriyadiisa malaho oo hadhow dadkaad la maragsanaysaa markuu dhaha war net ana wax aqoonmayn dadkaad la maragsanaysaa waa cunsuri waa caynkan waxaa cunsuriya qofka waxaasi marka hore ay ka soo maaxayaan niyadiisa iyo caqligiisa qofka waxaasi ka soo maaxayaan isaa fanaaniinta ula dhaqmaya ee fanaaniintii kala qoys qoys ka dhigay ee meela ku kala xidhaya ee odhanaya annaga halkayga ma iman kartaan ciyaal xaafad baanu halkanaanu degan rag waaweyn oo galle oo raggii dunida lagu aamin lahaa baa ayaa waxaa sameynayo isu haystayn yaryarina ciyaalihii isku haysta waayahay biikii horta taa uu ku saxay yahay qofku waxuu diidi karaa oo xorriyadiisa isagaa waxuu diidi karaa wuxuu ku qoonaya waxuwaan qabanaya iyo waan qabanaya labadaba isaga xorriyadiisa si wuxuu doonayaa da wuxuu dhici waana inuu iskaga imaado isagaa xorriyadiisa taa uu ku saxay hal qalad baan ugu hayaa oo uu leeyahay haa aniga xamar hayga maqnaan aniga xamar hayga maqnaan marka koowaad xamar iyo soomaali ee xaggaa inaga xigta koonfur mayay wada xun yihiin oo wada dhihin jirba ma aha ma dad wada xun baa may dad baa ku jira ilaahooda garanayo siyaasad garanayno waxba garanayno aan xumaan garanayno oo biike jecelo daawado oo miyaa caawa loo odhan karaa caawa heestu biike soo geliyo xamar isagoo kelmadaa yidhi caawa hadduu hees soo geliyo xamar qof kuma daawan meel odhan karaa no inta maangaabkaa baan daawanay inta maangaabkaa baan daawanay ee ereyadiisan marka lugta layskaga taagay deedna uu qayliyey lasoo wada eegay maqashay ayaan daawanay saad garti maaha baladba xaasidku waxaa la yidhi ninkii walba saa ii dili jirow annagoo u darsanaya dibindaabyadaada bal waxaad dareemaysaa qofku xaasidnimada uu sameeyo ama qofka la xaasida uu ka sii macaasha un sii waladaba bii ka eeg hergeysa intaa kusoo dhaweysa malyiimaad sow yaroo ay waxay boqolaal soo gelayaan baad kashikin waxaa la hadlaya dadka xun lama hadlaya soomaalida wanaagsan lama hadlaya yeer xanuunka idinkana idinku kaxay maxaad samayseen maxaad miyaa waa kana ma khasaare usoo hoyseen se faa'iido waxaan arkaa faa'iido farabadan inaan ninkan usoo hoyseen dadkiisana ku baraarugeen isagaa ninkan laxmadiisa diyaarsaday hanti qaran khaamihiisa jiniyihiisa cidna waxaysa ugu doo fadhiisa qofku hadduu wax iska dhigo haadhe in maasha allah aad tiraahod wax ugu darto oo waxaad karaankaaga ugu taban taabisan weyaan inaad ka daba taahdaa waa xaaraam xalay waa nooca xaasidnimada lagu yaqaano weliba xaasidnimada xanuun ka sii xun baa jira xaqdi la yidhaaho xaqdiga
ayaa ku haya hadda aragto walaalkay waxa fiir cunaya atrahayay suuqa bariska aad cunay jirin ma taxay fiir cunaya waxaas wax xanada xaqdiga weey hadaba taas waa halka oo bii keenay sodonka soo qalday todobaadka kale uu ku shaxay sodonka qaladkiisana waliba waxa ka keenay kulaysiga iyo qajrofada iyo taaha socday hooska guraxda ayda soomaaliya dareemay qof maxaa ka qaylisan karanaya inuu yiro fanaan yaa ka dad jecel fanaaniinta yaa ka dad jecel adka dad jecel ma jirto maxaa ka qaylisan karaa hadaba waxaa ka qaylisan karaa qanjarofada ka banee halkii lasoo gaadhaba la hurayo ilaahay un baa markuu nairobi joogay aad waxay nagu lahaa aniga biika waa horta waa saaxiibaan haddana qofka qure fanaanka aan wax ka sheego waa isaga waadarka isagii nader nairobi sal la googaay anmadanayomaisraahdo waxaan ogay biika inuu laab lagu qaada leeyahay waxaan ku dhahdo laab lagu qaado inuu leeyahay baan ogahay saaad garta ma isagoo burcay ugu yimiyo aan wada joogno farxad ku wada nooray ba markuu saa u baxay ayaan heystiisii bedelo isagoo jidkasi socdaan geliy saaad garta ma laab lagu qaado inuu leeyahay aan ogahay haddaba taas waa biike ninkani khaamahaan diyaarsaday war iska daheel waxay marasaa xalay fanaaniin fara badan bay soo garaacaysay ilaa habeen hore fanaaniinta ay soo garaacaysay nin weli wuxuu lahaa heesiisoo samee heestu waa maxaa hadwa hees calanka wa hadee hees calanka haysoo samee heesi calanka daba wariid noqdayba soomaalidu waxna maaragta waxaad aragtana kubadiisa ninkan afarta heesooda calanka qaaday hanti qaran la baxay khaamihiisa wata iminka fanaaniintuna burkooda martabidon sa iguna yidhahaan hanti qaran baa roodan waayo meesha harkoo ku jira looda yaacaya moogta ee khaamta ku jirta mar waxay ku jirtay heesaha jacaylka maantana biikaba laxam ka soo saaray cusub inuu qofku dalkiisa u googo-ah ama meeshu ka soo jeedeen u googo-ah markaan sidaan u hadlayo maanta si yaroo yara garanaysa waxaan u hadlay yaro kul niyadeeda kuma jirto wax qabyaalo la yidhahay wax xumaan la yidhaaho soomaalina anigu cid aan necebo dhibaato la neceba ma jirto xamar dhibaatooyin ka taagan habeen aanan ka nixin qarax kasta oo lasoo sheega aanan ka nixin lahina ma jirto haddaba maxaa meesha ku jirta anigu dadka aan sheegaya ee aan wax ka sheegaya iminka aan maagaya aan caaya waa tiradooda haddii la wada wada wado inta showgaa burburisay iyo inta soomaaliya joogtay ee xun in marka laysku geeyo kun qof isku gaari maya kun kaa qof haddaba media adeegsanayaan waxaan kugu dhexbay saa u jacbaray dadkan sheegaya waa dadka soomaali aan wax ka sheegaya ma jirto waxa aan jecelahay inaan soomaalida la kala qoloqolayn fanaaniinta soomaalida inaan la kala qoys qoys laga kala dhigin oo la kala bahalayn ay fanaaniintu meel kasta tegi karto inta uu qaldamay iyo inta uu saxan yahay oo weliba inta dee badan laba jibaarna uu saxan yahay weliba saas iskuadkii ee qofka biniaadanka haddii la qanjaroofto oo garaas halkaa biikaa kugan maan cawaalo aadan anoon cawaalo aadan maanta soomaalidu xanuun iyo feras bay wada qabtaan way wada bukutaan wada bukaanka ay tii waa fanaanka qura ee inoo dhexeeyaan ugu aaminsan ee aan feraskaa dhex raacin ee aan isagoo hadlayo oo meel soo fadhiisto ka alaaray marka hargeysa dadka hargeysa jooga ay leeyihiin cawaalan xumeenna jabuuti dambayso xuma jabuuti wadad dereskeena wadad walaalaheena wadad intaasoo sano ay kun oo sano deris tahay wadad aynu walaalanay wadad aynu iskalo oo ka iskalo lama kala saari kara soomaalilanay jabuuti saad garta ma wadadan weliba dhibaato ku geysan oo aan dhibaato kula soo aadin saad garta ma wadadan horuba inaad goosatay iyo inaad goosanintoona aan iyagu deemi garana sidan kala hayno aan weligood ku odhan hana goosan iyo goosatoona ku odhan oan dhibaato kugu hay oo qadiyadaada dhibaato ku hay dad qadiyad waxaan ka mar waxaa la hadlaya dadka qadiyadu ay hayso marna waxaa la hadlaya dadka fanka xiiseeya haddaa tahay qof qadiyada hayso qadiyadaada dadka soo horjeeda maaha midda labaad
فنانيتي هو تسبوك صغري مش فنانيتي هو تتب بس بخلنا كقادرنا وين تجمع اسمع عمر قيل يوسف دوي كل يلاط وين فنك تعال اسمع عمر قيل فنك تعال فنك تعال إيش كده واحد كلا واحد كده ريبس فنك يمشي عليه وحي على سردكي وح سردكي موسيقى اللي تومي أيو دراي كل بكانا كوحو حكى السن بيسة وسكوا ذم سوليني هاي وكوحة وبيسة أياك نسا مر ولا بتشبوت وولي قد موجود لقى ما يستعمل موسيقى هالك قف توفرني لقى ما يستعمل وحلو كان دي صورة جاية عوالو مرتجيو أنتو مرتجيين هاي سيسي تو لوجو أطوي معاك هذا بس ونفنك تعال اسمع المرجل هاد بوه أولاً وأنا أمسنا بلندت كيس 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 شو بيك يا كبير بري لبتشير بيقولي سكري مرك كوبات هذه أي إنتي بيك ويلا شو لويان كعمها سا وقاضا أي لها ورا الحكوا عند الحكوا قو حدونا سورا وذكر ما تنويمي هالكيك كهذا لنا شو ونطلع ذكر عبر لعبت أي حس نمدك بحنين وتلدك بحنين إني كم بريان شو كم بريان الشوكة كبحية سودوية البركة قريقية وحكو شوكيسة هل طبلا أقلام هلو نولي بالعب صح باريان قفكو الدمي هدو دميركي سقفو سكستة أردنتي هدي وناك لوصة ما ييو وقتلا هداد كأمي سنين عصري ما أنت سوقتلا بيك قفاك كي قتل سيسان واحد وراح لدي فبتشري عطابك كي قتل سيسان قفكا وحضر على دي بيتو وقتلها ويران حتى يدون تقديد السمال لأنا كتلت لكن هذا الحم أو دمبين حبر حمار في الأطابة حبر وصل حبر ولا الله يقول الله تدكيك ولا الله تدكيك إلى النور تدكيك نفس إله يقول الله سعد قلت ما مالتها قلوا بين السيكتين مركز النبض إذا سكت نحوي شو كلامك وقصدي؟ يقول لك تجي أنا أصلت قبيسانه ما أنت وقتك تانه هدي ما أنت هراي ذكر عادي والحال يبغى وتشيس قادم من أحلى ولا عشرين ميو وحلو ولا قد عشرين ويودد كويس أصغر تفان ميل كسر كتشوجي على شيء ده كي على كل فن يوم أنا يلا هذا بيكين هل بس سكتوا قف قدوك حمي ولا قامسة بحال إن هذا بغنى مسنا بديش هل كامل بس في سكن حتى بقى عوالي مريني حتى بقى في الشمال لارو إذك يعني دي سجن إذك يعني دي سجن عوالس دي لوسو دوين لها يشو لو قولنا بيانو هاي نكي هستو قاضي فنانين تقرر اسكو صوالتر قاربولي قارة تنفو الشخص أهانتي دو حان عميسان هستك معاني وهرقيسي هستو قاضي لاني هستك معاني ويجي مرتدى إيو هوي دي أبوان كاي بإن أنا عصرها نسوق تبوت ولا شيء وتبوت صن أيلاها أيها الجسكر هوي جي مرتدى هوي دي أبوان كاي مي الله قفص ده نقول محاوطي لا ما أعرف ما أنت أولا بس وقلي كرتيد هالجيسة تذكره أخرج بانولا ور غتل أو احترام أو بدل بعد سمال لا بعاء وكان وكان سوقري سمال لا ندر عاي عدين تدل كان كان أنا أكو قصاصيني عدين تدل هنا أنا أكو قصاصي يقول برا قاي كان ولا هو وحاي رجل مل من عيدي أبي كتبته أنت نك هالسود ويسا وهالجيسة كان تام سيد وح وحوق بطه سيد يقول نقدر هاي الوي قاني دك السمال الوي قاني أول بالوي قاني وحاي تقول هنا الجيسة اللي دك يقان صح قلت ما جبتها هيدو حصار شو شو يدو قبتها هلا يا ابن وكدعي
أستراليا كدعي ما أمريكا كدعي تدكو برس ما هم نقضان كتن دولار هدول عشان لا تدور واحد وفس أصحاب هذا كوسو شحاتي قال سين هي صدات فوق قال هدول السوق روح بدون سوتي كل يلا بسوتي إصدافية وروح ما أنت يدك لقاتنا قالن هذا أنت بكتنا واحد الله أما السومالي هتشوكته أما السومالي هتشوكته إلى هاي الشافي ما قرأت هذه في نيروبا السكتيك تاس في هرجي سيد كي سيد عوارها السلوي بي كان وصاحب كي وحلا هاي صاحب هذه قرر لوجو قل دنا دوت قل دن تي غلط قل لوجو سمي هب النادو وحلا هاي كلمة دعاتي أح إيه صومالي هاي كم قناته رحمة هاي كم قناته كانت السياسة دي عصورين تاي بابا أي سلعة أي واسع سان يعني هم يكبروا ده حتى سيف عم كم بس لكن تحمل سكجل نولة عاد جايتك شيء بكاس ما هي سان كلمة ده أنا خالد كلنا تكبر حسوا يعني كان رجليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.